waxaan ii sheegayaa anis waxay barto wuxuu igu sameeyey ma jirto, waxaan alla ku sameeyey ma jirto. Xiriirkeeni ilaahay baa qoray inuu intaa ku joogsado, xiriirkeenina intaa buu ku joogsaday. Waqtigii uu joogsanayna uu imiday, halkaana waa lagu kala baxay dad oo de walaalo oo adduunkana waxba isku haysan baa nahay, oo yacni siday ku walaalolabeen haddana ku wada joogna. Waxaa kaloo nii sheegaya ya gabdhaha, waxaa u sheegaya ragga oo waxay doonaan komitiyada ku qorqoraya, gabar kasta waxaan ku gacanteeda wax sharle ku qoraysa ama afkeeda iyo maskaxdeeda gacanteeda way wada shaqeeyaan. Tii oo yacni wax xumaan qoraysa ogow nolol baa ku dambaysa saaxiibe. Maanta haddaa gabar qeyr kaaya a caydid ogow adna inaa lagu caayi doono, lagu caayi doono. Aa weydi nolosha maxaysaa igu tiqi, maa ley caaya maxaasaaligo, because adigaa dadka caacaaya intaa tiktok aa furatid bilaa magaca dadka halkaa ka caacaaya saaxiibe. Taas niyadda gasho, madaxaaga gasho. Siciidkan kale waxaan sheegaya isagana wuxuu doona qorqoraya ya reeraha nii dambeyn doona. Naagtii bay igu xumaatay, naagtii ba saa tiri awrad ba caayaysaa walaashay kumanti meesha aa ugu qorqoraysa falxun. Siciid qof gooniya lagama wado, waxay ka wada yani waxaa ka wada siciid, yani waa siciid iyo filta waxa le waxa waa wax yar soo direen lifti wacan kuudi siciid waxaa ka wada yani xaliimo iyo faarax luga baasad kala tiraadin soo maaha. Gabadho gabdhaho dhan siciidan yidhaahdaa, wixii gabar oo dhan siciida, wixii wiilana waa siciid. So marka waxaan ii sheegay ilmaadareyaal ummadda dadka noloshooda ka dhexbaxa ka dhamaada ammaan iska siiya wax idinka unbaa wallaahi billaahi waxaan idin dad wasisinta inka badansocda kakaalin waxaa caaya furuuqda ree tiktoga nafti ilaahay binoo keenay inaada nagay kaad naga hayaanbu meesha mar iyo meesha kale. Hore nolosheeda imikana ku qanacsay, tii horena anunba ku qanacsana oo ku jiray, haddana waa ka dhex baxay fuu cale iyo wixii galay buu wasan daafa wallaahi khalaas waa nagu nafisay ma maka baxa laysa ka baxaya daa salaamada. haddaa rabtiin caafimaad wallaahi been baa nii sheegay been nii ma sheegay wallaahida yacni waxaa la yidhi nin walba diil yacni maxay soomaalidu idhaahdeen waxay idhaahdeen nin walba diil ku dhigta weeyaan ku caana maashtaa ma garanaye yacni maanta haddaa xumaanta ula wareegto wallaahi serious baa ka hadlaya hablaha xumaad iyo kumantiyada falcun iyo waxa rabtiin meesha aa ku qorqoreysiin wallahi nin walba nolol baa nii dambeysa wallahi waxay nii nolol baa nii dambeynaysa guri baa nii sugaya gabar walba marka gurigeeda lagu mashquul ee laidhahdo hebleyada waa sida gurigeeda nadaafad male odageyga mahasaa maaha iyo odageeda uma labista saan aad tiraahdid diiq aa dhigatay weeyaan diiq aa dhigatay gabar cawrad ah oo sidaada oo walaashaaya baad meel ku calcayn ani keligiis kama hadlo meelaha kale xataa dadku caytanta wax ku yaala saxi saa u garo ha ilaawna inay meed idiin yaalaan oy baarkin ku jiraan walaashayr walbay waxa ku dhacay waa aragteen laafif hore uu soo galay waxyaaba hore uu soo yidhi aa lasoo qabtay waa lasoo faqay bas waa laga badiyey ya saddex iyo halaa lagaga badiyey oraa marka taa macnidi waxa weeyaan haddii social media ku jeedo waxa afkaaga kasoo baxaya waa inaa ogtahay waxaa wax xun miya waxaa dhimo kuu keeni doonaa imise jiraataa horta haddaa iminka 24 tahay waraa waxaa kuu harsan iskaba dhaba afartanaa kuu harsan iskaba dhaba afartan fiican oo caafimaada kuu harsan iskadha afartan kaasanno qof garaca oo kusoo fafaq lama waayo markaa is-ilaali waxyaabaha qaar aad leedahay ama aad samaynayso oo wax kaa daba imaan doona tusaale sharoobu ha idin ahaado hadduuna laifi soo geli jirin una waxyaabaha qaar oran jirin deesiika kamuna badiyeen oo saddex iyo hal lagama badiyeen soomaalidu midda kale ay taqaanina ma garanaysiin way kaa waale markay kaa waasho oy hawadaa ku geyso hal maray dhulka ku dhigee maxaa samaynaya marka maalmihii ugu horreysay gabadhaan lasoo qaadan jiray fidoasheeda dadka qaar aad buu taageeri jireen
ما حد قبل نقول مسؤولين ما حس ما لا كره لو قال قبل مر كوري هؤلاء لقينا هذا المر لا لا يا تعال تعال ولا تيدينا قف كده نقول تابته والله قوقنا كده دتك يوين تري قبل نال هلا جو ريجيو ما حس وقلسين قبل نال اختيار بيلاد هاي محي كومنت كلكو سو قوري مالنتك لا بديو ولا لا بديو قفنا مربته تيم لا بدين انو جيران قفرته ما جبتوت وعلى سكانيه وانا لا سكانيه برادي ريال waxa la hadlay inuu naag dal marwayna u jawaabo nimanka waxa la hadlay sidka ka jeexan u dhul mid kale idii sheegayna wax weeyaan waxa arkayay CK iyo dhalinyaradan oo is haysta ya isay waxa ba leeyahay oo meelaha ku soo qoraa aan lacag aan ka sameeynaa waa runti lacag aan ka sameeynaa moogtay taas been ma iga TikTok live soo gelisay fiidada soo duu isay lacag aan ka sameeynaa taas been ma uu sameeynaa moogtiin ninkaasi kale ilaado waa nin soo jabay nin soo jabay waaye ninka iska micni kirtiin hadda dowrkof oo social media ku jira oo fara ku tirisa a iska waabin kara ninka wala yaqaana magacyo ma sheegayani laakiin idinku karun ka la laysi kiskim wala sheeru biba iska cilin waayo sadci hal laga soo bediyay sayid iska hadii ay nabarada aad bediyay wala nabarada waxa la leedahay hadii waxyaabaha meelaha ka yaala social media ay caayada aday badan tahay qof kiskim cilin kartid nambarada aday badan yihiin waa wada damdamqaneysa sida qof kiskim cilin waa lagu taabto damqatay xaga laga taabana waa damqane magaa taa maalid waxa weyn odaygaas youtube box soo jabay dadno qofa aa iska cilin kara ninka ha oo google dhigan kara oo marka qaar kood eriyan kara laakiin idinka idinka ay maalmahan is haysteen waa idinka badiyi wala idinka badin doona magaa waxa idoon laano ila iska aamusin aficneed marka qaar koodin la aamuso afkiina ka soo baxay waxaan laadada ka soo shaamiyay ku jira ha ilaa una inay meed idin yaalaan oo barking ku jiraan walaa sheer bay waxa ku dhacay Soomaaliya soo dhaweysay ummado dhana soo dhaweysay laakiin mid ma la socotiin mid lidi ma sheegina umaleena ninka horta nin qarana waa waa nin budlandayse waxa kala ku soo dhar ninkan dhinaca koofur marka aadno cidi ugu qiimaha badnay mudulood mudulood afgaan muuse suudi abtigiisa waa badali muuse suudi isku darso ya guushu waa dali muku qariye anaano hooyada qaris mar habareerahana waa joogaan oo kuugu yimid gurmad wax buudan ciyaar ma aha marka muqdisho ka taliya waay marka adoo budlaana koofurna haysto hadda ninkaas maxaa laga sugayaa waa madax sare waa ciise dhuux waa ciise daaman waa ciise ruush maxaa sheegaa mina meesha la wada buuxiya dadka maqan yeelkadoode arey qanagee noo taalaa waa sidee maaha farmo aa waa hadda